Taliyaha Cidamada Darawishta Puntland Yaasiin Cumar Dheere ayaa ka warbixiyay howlgallada ay ciidamada dawladdu ka sameeyeen gobolka Bari. Howlgalladan oo socday muddo 2 toddobaad ah kuwaas oo uu saldhig u ahaa deegaanka Balidin iyo deegaanada ku hareeraysan. Howlgallo ayaamaha kan ciidamada Puntland ay ku jireen oo ay kula jireen nimanka cadawga ah oo banaystay dhiigga ummadda muslimka ah oo dagaal ogayaasha ay kula jireen deegaamo ka tirsan gobolka Bari. Arintaas ayaa rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo. Howlgalkaas haddeer wuxuu socday muddo 2 wiig ah. Dhowr howlgal operation baa la qaaday ilaa iyo kii afraad oo shalay ahaa aad iyo aad baa loogu guuleystay. Taliyaha ayaa dhankiisa sheegay in ciidamadu ay ugu tageen goobihii ay ku dhuumalaysanayeen. Waxa uu intaas taliyuhu raaciyay inta uu socday howlgalku inaysan jirin khasaare aad u badan oo soo gaaray ciidamada. Meesha laga howlgalayay waxay ahayd deegaamada ku hareeraysan degmada Balidin ayay ahayd. aad iyo aad baa cadawga loogu tagay deegaamadii uu joogay. Waa cadow taag yar oo dhuumalaysanaya oo inta badan waxay gaashaan iyo awood ka dhiganayaan in miino ay dhulka dhigaaniin oo ay gaadiidka wadooyinka maraya ku qarxiyaan. Muddadaas ay howlgalka ku jireen ciidanka khasaarahoodu aad iyo aad buu u yaraa. Waayo hadda nimankaani niman taag haya maaha, waa niman dhuumalaysanaya oo 2 iyo 4 iyo 8 iyo u socda. waxa weeye khasaaraha ciidanku aad iyo aad buu u yaraa. baabuur ay miino ku qarxiyeen 2 askari baa ku shahiiday. dhaawacuna ilaa 6 qof oo miinadaas iyo dagaalo googoos ah oo la galay ku dhaawacmay way ahaayeen. wax kale oo siyaabo ah oo soo gaaray. Taliyaha ayaa dhanka kale raaciyay inay ka go'an tahay inay sii wadi doonaan howlgallada inta ay ka sifeynayaan goboladaasi. ciidamo u gaara hawshaas baanu u abaabulnay oo aad iyo aad u tayo fiican una qalabaysan. intii ka damaysay xabsigii Boosaaso galistiisii waxaanu go'aansanay inaanaan nimanka wada joogin. Ilaahay idankiisa inaanaan wada joogin baanu go'aansanay. waxaanu go'aansanay inaanay dib dameeto jaanis u helin inay deegaamadayda ka howlgalaan. Cabdishakuur Yaasiin aadan wararka Honkebel Garowe. abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee Dahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.